xarig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xarigu ma keenay saakaba. Xarigaasi waxa loo wuxuu ka bedelay qiimihii roolidu ma jirto, 3,000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo. Xisbiga ah mucaaradka wadani ayaa xukuumadda Soomaaliland waxa uu ku dhaliilay inay mas-uul ka tahay sixir bararka. Xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaradka wadani, Xamse Khayre, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay waxba soo kordhinaynin ganacsatada warshadaha roodhileyda ah oo maalintii shalay ahayd xabsiga loo tahaabay, isaga oo Xamse sheegay in weli halkeedii amaba qiimihii uu yahay roodhidii sixir bararkina weli uu jiro. Xisbi ahaan muddo 7 bilood ku dhow annagu waanu intaa qaylodhaan iyo digniin iyo kakacay baanu lahayn. Waxaanu ugu baaqaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland talada haysa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, intaaba waanu la hadlayna waxaanu lahayn walaalku meel culus buu marayaa ee halaga kacoo dee wax laga qabto. Shalay baa markaad mooday in halkii u sarreysay arrintu ay gaadhay oo tii roodhidii la qaaliyey. Habeen hore ay ka soo baxeen warbaahinta bulshada roodhileyaal isdhaarsanaya, markaa sida la sheegay isku dhaarsanaya inay iscaarta kordhiyaan. Marka marka koowaad waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo u heshiisa bulshada inay qiimaha ku kordhiso. Ganacsiga xalaashaa kuma jirto. Intay ganacsatadu isurursato inay qiimaha ku kordhiso miceeshada, arrintaas arrin sharci darraa weeyey. Cid kastoo arrinkaa ku kacdayna in tallaabo laga qaado waa mid habboon, waa qodobka koowaadkaas. Shalay markaa roodhileyaasha arrintaasa dhacday oo deti fiidiyo baa soo baxay, raggiina qaar baa xidhan. Laakiin waxa weeye dee xalka mas-uuliyadda aynu doonayna waxa inu sixir bararka xalino. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Halka sartu ka qulumsan tahay ama mushkiladda sicir bararku maaha shirkii iyo fiidiyogii soo baxay daraad maaha. Waxa weeye shidaalkii oo qaaliyoobay, daqiiqdii oo qaaliyowday, saliiddii oo qaaliyowday, sonkortii oo qaaliyowday, wuxuu ahaa wixii wax laga sameynayay ay ka sameynayeen oo qaaliyowday. Dowladdu mar kasta jawaabta ay bixinaysaa waxa weeye adduunku ka qaaliyoobay. Dowladda kama rabno inay noo sharaxdo sababta keentay qaaliyowga. Waxaynu ka rabnaa inay tallaabo dowladnimo iyo mid xukuumadeed qaadato. Maxay dowladuhu sameeyeen markay tan oo kale dhacdo? Waxay sameeyeen cashuurta way ka dhimaan raashinka ama asxaarta. Waxaa kaloo ay sameeyeen shidaalkana waa laga dhimaa cashuurta. Mararka qaarkood ka baaba la samayn karaa oo la kabi karaa shidaalka. Raashinka asaasiga daruuriyaadka waa la kabi karaa. Ilaa shalay xaaladda markaanu ku urgalay sida dadka u saameeyey, waxaan la kulmay hooyo dukaan ku haysata meel cilaaja, meelahan dadka dhimirka qaba lagu daweeyey. Waan ku yihi bal ka waran arrinka. Waxay igu tiri hooyo, roodhidii aan qaadan jiray waxaan ka iibiyaa bay tiri aniga 2,000 baa laygu dhigi jiray, 2,000 baan kaga iibin jiray, dadkan waalwaalan ku jiray cilaajka. Markaa adii jiray ehelkooda ayaa iigu dhiibay lacag bay tiri wiiki, dadka halkaa ku xidhan waalan 2,000 aniga laygu siiyo, 2,500 xataa kama siin jirin bay tiri, 2,000 baan ku siin jiray, anigu waxba maan saaran jirin. Qaarkoodna anaaba ka siin jiray bay tiri, oo cid ma leh, maanta ma qaadan bay tiri roodhidii. Maxay cunayaan? Markaan weydiin waxay igu tiri dee iyagii allahood anigu ma haya dee lacagan ku kabo, waayo dadkoodiina ma joogaan. Horta saasay dadka u saameysay. Waxaa kaloo la kulmay dhalinyarada ka shaqaysata roodhida ee dhigdhiga oo iyaguna nolol maalmeedkooda ka soo saara. Ilaa dad ka badan 1,000 ku dhow, 1,000 dad ku dhow baa ka shaqeeya shirkadaha roodhida, kuwooda qaybiya oo iyaguna nolol maalmeedkooda soo saara. Dhalinyarada ahayd inay shaqada u abuurnaa. Wuxuu igu yidhi 4 maalmood ee ay roodhidu qiimuhu kordhay, awal waxaan iibin jiray 4 maalmood 1,600 oo xabo, 600 baan iibiyay, 500 igu soo noqotay. Markaa ilankaasina dhaqaalihiisii hoos buu dhacay, inuu isaga tago ayuu runtii ku tala jiray. Waxaan isaanu tuunsannahay dowladda lafteeda inay u dhaarsan tahay ganacsato shidaalkoo kale marka soo qaado shirkada aan la horkeenin baarlamaanka, golaha wakiilada ayaa heshiis la siiyey. Qayb bay ka yihiin qaaliyowga shidaalka. Marka laga yimaado dunida uu ka qaaliyoobay, xukuumaddu shirkada gaalay u dhaarsan tahay,
waxaa dhaarta markaa rewdhiilayaasha dembi looga dhigaya. Nimankaa ganacsatadii ee rewdhiilayaashii way qaldameen, ummadana raaligelin ka siin heshiiska, hase haatee waxa la yidhi gaalka dil gartiisana si waxba ku kalifaya inay kordhiyaan qiimaha, waxaana dowladda ayay ahayd inay wax ka qabato. Wixii ay ka qaban lahaydna dowladdii way hakranaysaa ummaddii, cashuurta inay dhinto, inay kab siiso raashi. Waxaa jira hay-ad la yidhaahdo hay-adda kaydka qaranka oo raashin kaadisa, iyadana waxaanu ka rabnaa inay kaydka ay haysay intay soo saarto oo qaybiso dadka roodhidii iibsan kari waaye. Hay-adda kaydka cuntada qaranka iyadana taa hawshaasaanu ka rabnaa. Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhigu ma keenay saakaba. Xadhigaasi waxa la wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto, 3,000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkii faraha kula jirto kala baxdo, xaqiiqada iyo waayaha dhabta ummaddu ku nooshahay ay waajahdo, waxna ka qabato. Xogay si aad la wada socoto, maalintii shalay ahayd xildhibaan barkaad Batuun oo ah afhayeenka xisbiga, sidoo kalena ah markaasi xubin markaasi xildhibaan ah uu ku metelo wadani golaha wakiilada, waxa uu sheegay in wasiirka ganacsiga lasoo gala joojiyo. Adigu xogay in ganacsigaa tahay, waad ka warqabtaa sixir bararka yaalka wax marayaan xisbi ka xisbo ka wadani ahaan, maadaama dadkii wadani ku hadlayso waanu la qabnaa. Horena waan u sheegay waajibaadka iyo shaqadii mas-uuliyadda waxay ku jirtaaba golaha wakiilada in lala xisaabtamo. 3 shaqo golaha wakiiladu leeyahay, shaqada kooda waa inuu sharciga sameeyo, hawshiisa labaadna waxa weeye inuu la xisaabtamo mas-uuliyiinta, ta saddexaadna waxa weeye inay dadkii matalaan soo doorto. Marka waajibaadkiisii buu ka hadlayay, waananu soo dhoweynaynaa, waanu la qabnaa in lasoo fadhiisiyo. Hadduu wax ka qaban waayna baarlamanku, wasiirku wuxuu lahaa awoodaha ma garanaya barkhadoa gariiqaan. Baarlamanku waxay xaquleen iyaga markii hore u codeeyay gacanta u taagay inay kalsoonida kala noqdaan wasiirka. Hadii uu madaxweynaha ugu baaqaan inuu xilka ka qaado wasiirka waajibaadkiisa gudan waayey, waxay xaq wasiirku madaxweynuhu baritaba qaar la magacaabay la ansixinayuu keenaya. Siyaabooyin haddee farsamo ayaa jira oo la macaamili karaan. Marka koowaad, madaxweynaha waxay ugu baaqi karaan markay kalsoonida kala noqdaan wasiirka. Kanuun maaha kii deewima waa xisaabtanka diida, inay kalsoonida kala noqdaan madaxweynahana ugu baaqaan inuu ku yeeriyo shaqada. Maalintii shalay ahayd aragtida waxaa ka dhiibtay xildhibaano aad u fara badan, qaarkiin ay ka mid yihiin xisbiga wadani. Ugu kale aragtida wey mucaaradka xildhibaanadii uga soo baxay, ma la odhan karaa dhammaan xildhibaanadiinii idinka waxa dhaleyd ku ah ka wadani ahaan inaanay isku mowquf ka qaadan wixii mas-uuliyada ee ah dowladda hadday noqoto tallaabada laga qaaday? Horta xildhibaanadu waxay matalaan xisbiga weyn ku matalaan meesha, waxaa kaloo matalaan bulshada reer Soomaaliland oo dhan iyo deegaanadii laga soo doortay. Had iyo jeer saddexdaasay isku miisaamayaan, laakiin siyaasadda xisbiga taanid kula hadlaya. Siyaasadda xisbiga waxaa weeye in lala xisaabtamo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, baarlamaanka lasoo horfadhiisiyo, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo siyaasadda xisbigu tahay in xildhibaanadeeda golaha loogu jira ay miisaaniyadiiba horta la miceeshada ka qaadaan cashuurta gebigeeda, ayaan iyadana ku wargelinay, waanaanu filaynaa inay sidaa yeelaan. Axmed Saki Ibraahin, CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.